أنا أنت جو وجرعان وردينا أولي وردينا نمكى وردينا وجرعان ولسه إنا إدرا معقول بقى ما بل سأديكوا سور جدو أو رب تجرعان أنا لسه هذا الحب تسور جدو إنا إدش معقول بقى هاي على جرعان مو جريدين لسه حسن عبد الله سمتر وحاو سمستي سبر لغا معمل أهدول كي داغا غاركا وزارة دبيرها وحاو نغدا كابكو تصرف اللوكان كيا العربيسكا وحاو استعمال توتيه قرنكا وحاو كدح سمستي أرور كي يقوتيدو كاتر سنة كوح إساقا إسحيقان أوه أودو كل باحيو عدا ودونا أيو دجيا ديغان كان هوستاقا عيلاشا انتي ودونا أيو كسيا دولكا وحاو نغو آميا حتا قاب دسميت كقيبتي وبحشي حسنار أنا الله هدلا وحاندا حسنار يو ورقد هذا إسينيز هذا أنك قعماش عام فلنون دنو ما يجي عليني دولة دي لهاد أول صبر الله صح أهوى ما ليه ده هاد دولة هذا إيه ما صبر الله هست حصلاري إسين ما ليه يلا هلا ما لقى يلا يبص أنا صرت يك عيسو أي هذا كان هادو كوك عنا أو ده إدارة أو أدمك يوك عنا زيد إيشان أنا جورج أي جسوا كل واي بو شو قبل هذا دي سالو دي سمت جبه والسي وده جينجلا جماعه كبسي صبرت يك عنا اسم حياة هاي المرك awood deedi qoragay aan ku kicinaa hasalari abay aniga todobaatan jir wa maalood maasha wuxuu ka dhawaajiyay inuu yiri gabadhaas aabaheeda barnaamijka ila dijiye abay horta alxamdulillaah wuu fool yahay laakiin soo bixi karo qof xanuunsan waan wuxuu yiri dhooleyra liira dhooleyro 48 saac soo socoto ama ada idila oo qoraya diyaarsay ama ana ku dilay qoraya soo wada sabab ay idilay hooda waxaan ku dilay oo waxa diiga fadhiisa nusbaas ka badan iyagu laba jid laha lacag badan ii gooy lahaa waxaan aqna waxaan lahaa aabo hal qof ma ku dhaara karo waa badanahay aa iska celin ilaahay naga celinaya bartiina fadhiyo waa la joogay hadana maal anoo miiska adeeganaayaan soo baxay miiska dhabarkiis maal oo xasilaar ku qayilay taleefan ku hadlay wuxuu dhahay dhooleyr islaanta oo qab oo calada oo qasiisada oo baastarada ismigu isku daba dhiga dareenkaygu isii waa inaan dhageystaanay dhagax soo qaatay awood ah hooyada ku caynaysid ii damir xumada aan inta ku taagnaa islaaha heesana hooyadan waa fuula ad dhagax badan kugu dhufaa habad inta wiilka hadda ii jiro kal ii jiro oo ii gali ilaahay ayaa agmarsiye islaama soo ordaway qabtay ninka qoray heesta kuma awood dhimidi joog ilaahay idinkiisana maala maanta ehen cadaalad oo kul hor istaagi doona alxamdulillaah maanta waa soo istaagi asa mid qaraabi haa mutasibal waatana ان شاء الله تسوى الله غورغينا هادر واي اهايان خيرلارينتا واي كينين حبدا كو يالان وخا جيفته ولاشاي او حامله اه الهان كو دارته كتبكا سو يال ا جودريغ هوستيسن رصاص لغا بخييه جينغلهان رصاص لغا بخييه هورتا مي عند لا يان كنولنا مويان انا كحسلار اي خلوفديس اكديس كما نول منن غدومي وخان ولالو مرسانهي ما غوري كرو san ku dag ilaahay ba oo waxaan isugu amaaragtay istuukeey iga leex ilaahay ka cabso kanana qaanow yiri xasan wuxuu marka dheeraadka oo nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dawladda iyo qoraga dawladda oo nagu qalqal gali jiray waliba guriga ma dhisa karno wixii duma ma dhisa karno kan banaan ma la dhisi karo wixii gacanta ugu jiraaba ilaahay ha sida adiga ma taqaan xasan kan waa xasan laari kan dadka qaar ee deegaankan ku xumay oo isan sidaas u kala fogeen heeb ahaan aysan u cuntamin amar ku taagliintiisa waxa ayna dhalisay in isla ururkii uu ka tirsanaa kala yimaadaan dhowr qof oo difaac u ah 22-kii abriil sanadkan waxa dhacay dagaal dhexmaray ciidamada la u ahaa mararka koowaad iyo kuwii xasan taabacsana waxa dagaalkaasi kadib u gooriyooday isla 29-kii bishaasi xabada si gaar ah loogu marag fureeyay sanaha koowaad iyo labaad mahdi colaad xiiray iya nur daahir ma joogin dhacdadaasi sida ay maragada sheegeen xasan eedaysanaha afraad maxamed khaliif xuseen oo la safaha labada hore iyo saddexda kale abdigana cali xanshiix nur abdi maxamed iyo axmed xasan maxamed oo dhinac kale ah waxa ay meesha uga tageen amarka wicitaan uga yimid taliyahoodii guutada iyo kooda ururka oo soo wacay sida nimco oo laga dhageystay goob joognimadeeda ee u sheegtay garsoorka wiilku soo guru waxa dhisa cabada bilaabatay cabada markay bilaabatay cabaar ay socotay waxaa waayay taliyaha guutada taliyaha magashaan taliy xabadaan ugu socotaa dhahay xabad maan ugu socotaa xabada intee la ridaa dabaq ayaa la soo ridooyaa guri dhismada hal joojiyo dhaan nimanka oo miyisha joogo wiilal meesha joogana mid ka mid ah talaafkii ugu geey waa ugu geey waxa uu dhaan meesha ka taga xabadna marid karteen kana soo baxa wiilasha waa naga tagaan annaka meesha iska joogna
مرة سدح ساعة يلاش تجين سدح ساعة ما تجين هل ساعة برع أمريكا سو وركت عادنا وحدا بقى سو دكتور نمان ويل كان ما يشوف جورك لسه حكى بكيف دي نسي ويل الكلام لسه ما تكش قياي مركز حبض بدن على عي ويل صار ده أنا كان ماشي في دني وعارة ويل كهلا ياسينيو حبض أكو تعالى العشق ما هي استدقال كيد عي دم الشدة مرحومك وحاسرين عدد دعوة الدود وأه دقال هرك وما دم مرحومك يو واحد دل دقال كي كذب مهدي ينور وكوان مرقذي أي دين عيدة هور كانين فرديذي كردوانا كيس كان محكمة سركي لاتي ريامة دي عيوة سارانتا وبروسك السعودة الدواقع يحبتك الصوت باللابين ريامة دي ويكدكتي ويلال دن يراه كلا ماشي جوغي ماركتي حبت وجوابي اني واحن كو اري حبت هردينينا وركان ماشي وماركتي كيبنا نبعلينا نحن كان نقول يا مارك تيري نحن كان نقول بيسهاد استو كم هاي استو حسن لاريا ليجسوا بيتي إنه يري قربوا فصح سيدي سهود استو حسن لاريا نحن كلا يجسوا تبيه حسن وراه قربوا سيدي سهود استو لكن دول كله يلقى ثابنة ورانا أول بدول كله ما سوانا يري ما شاء سيرت هذا دوا متران لسنا هاي ما شاء جدون قوي سن دول كله قلنا قوي ساسا شغلة مارك تان لسنا هاي حبلا صوب بالعواطي ويرش ماشي جوي حبلا وجوابين أنا يوم مركب واحد حبلا جوجية ورك ماشي وكيمان علينا أنت أسكتي ويرش إنك ملا أيه وداي تليه أنا صوب واحد أنا وين كتير وين كتيرنا ربنا كرتينا وأي بحان وريامة دينا إن رأيتي سحرة يوم ما رأيتي شيء حافظة وفعل تغيير نقلان مركز كده بحال عادي مدة طوال ساعة أفرتني دخلها ساعة برعملة وإن ممكن نسيب موجين إن دولة كسرت دقين ماشي عن جوني يمدين نين كانوا من الفردية أو تلفون كهاد لايا وبروس كيس جنت أو جرا أو كل شيء هاي أي حبلا كفران dadkii kala meesha joogay ilaahay wax kuma yeeli ninkaas aad dibkaas ku gaaray kadibna waxa dhintay kulli ragno waa iga horeeyeen anaa u dambeeyay meesha tagay ayo la shaqeynayaan tagay nimanku ay la shaqeynayaan meesha ila socod ala socod aniga mashquul kale iyo waxbaaba kale kuma mashquulin markaan tagay shaqadii hore ka galay gurigii baan foolay shaqadii anigu wada gurigii saaran ayaa xabad nagu soo bilaabtay aniga ninka dhintay marxuumka oo wada saaran labadeen حبض مرة لو صار بلاطر إن عينه ما توافهم وين دي أفهم ويني عبارة ملا فير فيرني كبعد شغلة إني أوضح مرة بعد أنا لو سويت دي حبض دي بركاس بان أرجع ما يجي نجاح إني نوان طبق سعره وحاس تصنعه حنا نوري على حبض أنا وصل عتيم أو نمان كاس وأنا نمان نوري ده ما يجي عنك تقول أسيك أقول تقول أنا كده ما يجي عنك بودي مرة كان أرجعني أنا فيرني أو فيرني حبض دي نو سويت دي أنا وين بودي أستجن وودكت سيدا سألوا لك وتقلنا كبعد يا إذا حبيت إذا أنا راهي إني ما أنا ماشي جوجين أو أنا مال يوسف عذين يوحي كتر سلام من ما أنا أقولي أو حافظي إسك جوجين سان دريماي عال هاي يا واحد أنا حبيتنا إني ما أنا حق أنا حبيتنا دوا حبيت مرة بعد الوسوء اللي إني ما كي إني ما كي ماشي جوجي حبيت عبارة كذي كل كبر على ما كي أول صوب عين حال هاي رياضة ماشي كتير محاوله قفا كبر أو حبيت كبر ده ماشي جوجته عيد هذه حبضة أنا وصلت نمان كان سير نمان أول مرة كي ما راس حبضين قبل هي جود والله أوف جود وتلاقي من جودي نمان كي هو يبحث عن تلس كوري هذا ساد دريمة أنا أول قفنا أنا بمشي وقول مش شغالة وحنا شغالي سوون بوصل نمان كي هو نجت كين مدة ماشي جوني واسكفر السنة ماشي يعني اسكع عبارة جوني مدة كبعد نمان نوي ما هذا صعب فحولها ورياضة ماشي ولا نكون حبيبي وام غلي ماشي كتجا نمان كي إنك سواح بدي ويساس عضان ماشي كتجا أنت يا مرايان أنا ماشي أنت جناي وابحي نينك اللي ما نايا أنت جوا حنا وريا صباح نمان كي أنت مرايا دويا تلفن وقول لي ما هو صباح أنا وصل لعبت أصلا ما الله بقى لي وقول يكو أدن أنا بعك على صباح على أبو جرت صل لي هاي أنا حبضة أنا بلاك كل ما نينك يقول له بسيط عيان سواق قطي حاجة فيري وحبا وجو سيف عن سيف فيري لبني وسيل لبني يسون بنا غدا أنا وجو أنا وجو أغنين لكن زيه هو يسون زي لابد قول كمر كي يمدين عبار جوجني هدنا شغدي أنك ما سي جوجنا أني كلي رياض أو أيضا كي
ciidan saddex wiil meesha ka muuqad marka sanu ma aqoon saddex wiil meesha joogta saddexdii wiil meesha joogtay xabadii aadana ku soo celis xabaday ku rideen ayuu kuna xabad markay ku rideen mar adiga saddexdii saacta ayaa gabar socotaano timid wiilashii meesha taagnay dhahday waa la in soo wacay wiilashii mid kamid ahaa lambar la hadlay waxa la yiri meesha ka soo tag annaga markaas waxa la hadlayay ma aan aqoon oo dhahayo soo tag wiilashii markay tageen annakiina meeshii aan joogno xabadiina naga joogsatay ee aan meeshii iska joogno ragna xaafada iska aadeen ragna mihi fadhiyaan shaqan aanan qabayn adiga afar saac iyo bar maray tahay aan ninka la yiraahdo ayaa wiilka dhimanayaahu wasla fadhina labanyada meel isla fadhina laba wiilaa soo wareegtay intoo kale soo istaageen markay soo istaageen xabaday nagu fureen aniga marka wiilka dhimanaya hortiisaan labada nin u jeeday wax dhiba inii geysamayaan islaahay saas markaan aan u fiirsan sii fiirinayo xabada lagu bilaabay xabadii markii lagu bilaabay anigu waa istuura dhinacaan isu riday dhinac markaan isu riday wiilka dhimanaya waa fadhiyey meeshii aan jeefay korkayga mar xaggoo kale ku dhacay wiilkii xaggoo kale markuu ku dhacay anigana aan meeshii dhabacsanahay markaan arkay wiilkii inuu dhacay waa soo istaagay laba nin aan u jeeday laba nin markaan u jeeday labadii nin xabadii waa jeesteen waa isdaba kacaan markay isdaba kacaan nimankii meesha joogaan u qeeyaa idi war wiilku dhaawac waaye ee hala yaasiinsho ee hala yaasiinshaan wiilkii marka saasay ay ku dhacday labada nin oo ninka la yiraahdo sii noqodaynada oo wejigooda arkana waa aan aqaan macalin shaqadii aan galnay aniga iyo ninka dhaawacmaya oo miskiinka ah ilaahay u naxariisto labadeena dad ugu horeynay gurigii markaan shaqadii bilownay ee aan cabaar joognay raggii kale ay nagu soo bireen shaqadii oo socota aa xabad nagu bilaabatay xabadaa nala ku soo furay in badanaa nala soo xabadeeyey shaqadii waa ka istaagnay markii aan ka istaagnay oon fariisanno dhulka iska fariisannay xabadaa isku bilowday aniga meeshiiaan iska dhulkaan iska joognay ma aanan shaqaynayn muddo kadib xabadihii way istaagi diideen aniga meeshii xoogaa inta ka dheeraadaan meel kale ka tig subax subaxda ka mid ah ayaa waxaa isoo waca nin la yidhaahdo xasan laari ku magac dheer xasan cabdulasamed sarfari la yidhaahdo ay soo waca wuxuu i dhahay boos aa layga dhisto u haya adaa guddoomiye weexda meesha imow intaa joogtaan dhaha wuxuu uri afguyan ka soo socdaa saldhiga ceelasha u socdaa saldhiga ceelasha deegaanka tagaan dhaha meesha anigaa baxay meeshaan tegay guriyoo la dhisaayaan tegay niman oo afar nimo asgara meesha taagan tahay shaqadan joojiyaan ku dhaha waxay dhaheen haa ahed adiga ani waxaan guddoomiye waxaydan ah ininka haa ahede waxay dhaheen oo anaka asgara nahay shaqadaana waxa waa mataqaanaa anaka wadan shaqadii joojiyaan shaqadii waa joojiyeen waxaan wacay taliyay saldhiga xilligaas hadda waa la bedelay aan wacay amar uu soo siiyey shaqadiiaa sidii lagu istaajiyey shan maalmood ka bacdi iyadoo shaqadii sidii ku taagan tahay alwaaxi la taagan yahay meesha shan maalmood ka bacdi ayaa waxaa isoo wacay haddana isla xasalaariga wuxuu yidhi dhulkii waa la dhammaystir u hayaa shaqadiidi waa la dhammaystir u hayaa adaana meesha maamulku ee shalan odayaalaa joogay maantana waxaa waaya mataqaanaa maamul waa dhex galay maantana waxa waa lasii bilowday ee waxma ka ogtaha waxba kama ogyaan eriye degmada tag degmada markuu tegiyey anigu xaafadda jiifo xaafaddii markaas anig kasoo bixi waa markaas waa soo baxa shaqadii su-aada buun dacrab islaamiga isguiska damaraya xabad bilaabato labada dhinac xabadda waxay socotaba cabaar socoto aniga gadaalna wariga taliyay saldhigan wacay meesha deegaanka xabadda ka socoto soo baxa haddeen ciidan soo dira taliyay saldhiga anigu waa tagna meesha muddo saddex habeen aan ku hoyin waxaa meesha la sheegay inuu nin ku dhaawacmo nin wiil ku dhaawacmaa la sheegay meesha wiilkiima arkin ataa meeljaqo wariigan aan marna ninka dhaawaca ma arkin mudan guddoomiye marka waxaa dhacday saddex habeen aan ku hoyin taliya saldhiga laba ciidan oo iska horjeeday ahad labadii ciidanna waa kala tageen
أنت سانك وغانك إلى هذا تيجي قطها أنت سانك ومدرب الدومي سدح هذا أفرع هذا عمل أنا الصباح ودي جاك قايم وهاي سرعت جوري سر هذا عنك حاجي قايم الجوري ماشي كدي سي سي جيد التين هو حرارة أساسي ما ضحكوا استن حبض أساسي يسكسوا لعيس أوكي قايلن دانا نفك فرناي ما دام أيقنا يسكو بابا أنا نكون أي نبابا أنا هو تبغى صار رايح غور مرناي فيرم بيجي قايل دان يا وحماس كترنا يا إمام دان هاتني هكا حبض واكل يا راتي كو كلام نادني كو كلام مركان نادني مركان ودون هاي كمان انت تاجين هل نو ما له حدود ما يحول نحن نقطة ورناه عقاله ورناه عقاله ورناه عقاله ورناه نقطة نحن نقطة مركان يا واقف صلاة بنام ديك سمر كده بلا سارة ادان قالوا قدوا يا للضبالة او بعضه مركان الضبالة قال قال حبض كوب عطشة كده يلو بيراك ورا أنا جو حافظاً دكاناً هانيك ما هو حبضوه كده عيان جيت ثمنها نور لحي أنا جو مركي المو دكسي كسر نقدها أنا جو نقراعي وحليسي أم الفرقية دوستيس أحبض كركي جس كورس ده ما الأم عرري كله المية كده لما بعد جرو الحديث ولا سكو حبضي لما جرو حيوجين كل سان ربعي ولما انكلو كدفاع جرو قبيها يقول مها كوي لي او دعوه iyo waxa loo aadan la yiraahdo xoog lagu dhameystir raba la isku dagaal diilas dagaalay xabadi kani socdeen nimaamaha ku dhaawacmay ilma leelaha a ka qaaday hadii dhaawacmaha laga baxshay ka bacdina xabadu ma dhee xafiiska xeer laalinta oo aaminsan dhamaan maragadii la keenay ee taabacsanaa ee kuwii qareenada in ay u dan ahaayeen ayaa maxkamada ka codsaday go'aan u dhigmo qodobada ay cuskadeen وكان حير لالي عبد عزيز عثمان عبد ياري مرقاتيال لفلاي من قدومي وحي هاي مركا مرقاتيال لها نور مدلين وحو جوج مراكنك نور مدلين وحو جوجي سوماليلا نور مدجوجن مدلين وحو تلي وحو جوجي وحو جوج بلدوين نور مدلين مالتاس و خنايبا تصالح او في عنور لهلك اما اهم نور حافدي سو جيفي انا كسو كعي دغال لقيب كما هين دلكنا قيب كما هين مرقات يلا هاي أيه لوبا جي كيس كوري مرق كيس كوري مرق سانا إن لوبا جي أو كاتا يا سوقوا إسخلاف كمرق مرق مرق كود مرق محمد مع الحويري راوع يا قاضي الودي الحويري وها قاضي ضمر أبو كرا دري ما وعلى راوع يا قاضي الحويري عرورا قاضي مس قبل يوم بدون هل راوع ما لبقيب كل قاعدة كرتا عروقة قاعدة دمرة قاعدة مش كوب صناعي وأمر جهل نعلو كينوا ده مين يسحقوا عدين سابال من القدوم ي مرة سقفكوا حكمته لما كينين قف جوجي أو جوب جوب ها دغال كدعاء وصباح الهراء لما برضو أنا جا وحدي دنا هاي ماشي لبض دغال كمرد وحدي دنا ماشي لبض دغال كمرد إيجان وحدي دين ماشي نو لبض دغال كمرد وأصلنا مرة aniga madheheeno laba dagaal aan aad madheheeno waxaan leenahay hal dagaal aad dhacay subax hore waha uu dhamaaday dagaalkaas xanaaqi ka dhashay dirtiis laba dina soo baxday luubay soo galeen xabadey fureen marxuum ka samayn marka labada nin mal arkay nin ugu doon fiiriya labada nin mal arkay haa waa la arkay yaa sheegay waxa sheegay marqaatiyaasheen oo u dhaartay oo koow iyo laba soo dhahay labo marqaatiyash ay keenayna sheegay oo dhahay iyaga dil dadban waxa ku cadeynaysaa mar labadaas nin oo qofal bay sheegayso waxa la sheeglaa xasan abdulla samatra la sheeglaa waxa la sheeglaa nuur abdi xalaal la sheeglaa ninkaas kale la sheeglaa labadaan nin maxaa loo sheegay waxa sheegtay marqaatiyash aniga keenay kuwi kala sheegay marka midna ugu doomiyay wixii aan filin abuqaatiyash markeenin waxa la dhahay wax cad oo cadeyn loo haayo ii waxa cadeen oo in la dubdugo loo baahin misli ismalaha marka nugu doonay sidoo kale abu qaata meeshan wuxuu soo istaagay dhulka inay dhul ayaga leeyin u yahay maxkamada waxa marqaati loo keenay ku dhawaad lix qof lixda qof su'aasha waa weydiin dhulki waa dhulka daaqa qaranka waa eedaysana maanta la istaajiyay oo xasan abdulla samad xasanari wuxuu yiri dhulka anaala dhalkoo waa loo sameeyay waa barabaganto barabaganta way fake news way warbixin beenaad way waxaan cadeynaa marqaatiyash asiga marqaat ku marqaat ka caayo asiga marqaatiyash inta uu keensan
oo asagina difaacan ah ayaa sheegay dhulkii inuu yahay dhulkii daaqa qaranka inuu yahay gudoomiye waahidkii dhamaa ee meeshaan la keenay oo la yiraahdo arab miirale ayaa cadeeyay dhulkaani inuu yahay dhul dawladeed muwaadin masaakiina dhul dawladeed cid ka xisadta ma jir maya cid ka xisadta ma jir dhulka dawladda cid iska leh ayaa bixisay wasaaradda beeraha warqad ay ku bixisay ma haysaan mayn gudoomiye marka hadii dhulka dawladeed oo dan guule shakhsi ma laha waa mid mad aan ku durayno marka dhulka dawladda la sheego noo gudoomiye maragii ugu dambeeyay meeshaan la keenay sidiisa horta waa marag kale yaqaano nimankaan yaqaano dhamaantood way yaqaan maxaa yeelay waa qaraabadu ka mid yahay nambar kow nambar labo ciidanku ka mid yahay waa isyaqaan marka inuu dhaho saan isaanay kala ahayn waa kala yaqaana macna qaybtay kala ahayn waa yaqaan wuxuu reebo laakiin xasan cabdullah sama tarxa xasan laari uu reebo wuxuu reebo mataqaan wuxuu u reebaa waxa waa kiiska inuu ka reebo bas wax kale kama rabi sidoo kale maxkamadaha ku jahwareertay dadkii meeshay kala taagnaayeen ma aanta u tagtay oo soo kala fiiris waa jahwareer lambarrabo wuxuu maxkamadda ka dhadhacsiiyaha afgooyaan ka soo tegi intaan imaan sidiyaa loo kala joogo dad faldembeed kuwada jarmaa sida uwada joogaayo maya waxaan caddeena markuu kaas duraayo waraaqadan waxay kusoo baxday taliska guutada toddobaad ee kusoo baxday waraaqadan waraaqadan waxay caddeynaysaa saddexda askari ee subaxda hore soo gaartay iyo afarta askari oo maalinta dilka ay geysteen maalinta ka dambeysa warqad maxkamadeed loo soo qoro darteed lagu soo qabto ma dhowyaa soo ma xaroon amar ma yeeli mudane gudoomiye ninka la yidhahdo nuur daahir xaash 14 October uu ka tirsan yahay waxaa laga rabay old degli iyo waa laga rabay baarka laga rabay warqad fasaxa oo certification oo aanan jirinayso sameeyay warqaddaas waa qalad maxaa yeelay ninkan inuu meesha joogo maa isku diidayn iskuma diidano waxaa la rabaa ninkan meesha ma joogin oodhi loo joogo qof dhihi karta lama keen warqaddaas waxay warqaddaas caddaynaysaa keliya laba maalin oo fasax u lahay marka in la soo sameeya dareemaysaa labada maalin waqti u ahay weligaa ma aragtay nin oodhig lagsoo fasaxay oo laba maalin lasoo fasaxay see camal oodhig low ka imaanaa ninkan waa marka ugu baato laba bil ama saddex bil ama toban biri ama labaatan bil inuu joogo waa maxaa yeelay inuu nasiino qaato hadduu caafimaad umaa caafimaad qaato kabacdi uu laabto labada maalin in lasoo sameeyo marka caddaynaysaa marka nagu doomiya marka taasna taasaa ku duraynaa saddex walxaato meeshaa laga sheegay waa saddex iyagaba isburinaayo oo aan wax ka jirin mudane gudoomiye su-aalaha ee aan weydiinayna marqaatiyaasha 90% kaaliyahan waa diiwaan gelshay maxkamaddan waa diiwaan gelisay annagana waa diiwaan gelinay waxay ahaayeen goobjoog ma aheen wixii dhaawacna ma aqaan wixii dilana ma aqaan kuwa aan keenana waxay sheegayaan in dagaal subax hore dhacay lagu kala baxay kabacdi nimankaa imaadeen labada nin oo nuur iyo mahad culaad yiray dilka si bareera u geysteen ayagana arkaayay kutaabna umar sidoo kale ismaaciil iyo maxamed macalina waxay sheegeen inay arkeen nuur iyo mahd isla ayaga aniga markaati ahaanna u soo qaadanay ahayd kuwaas maxaa yeelay anigana anfacay maxaa yeelay kuwaan ay markaati ku yihiin madan ugu doomiye maadaama aan caddaynay inuu faldembiye dhaca sidoo qoo 110 faldembiyeedkiyaa geystay waxaa geystay eedeysanayaashan dhammaantood siay u kala geysteen qodobka 71 xeerka habka ciqaab soomaaliyeed ayaa kala saaraya eedeen laba waxaan kusoo eedeenay dil inay geysteen ma caddeen haa maxaan ku caddeenay waxaan ku caddeenay waxaan keenay shaahidiin cadlin uu ka mid yahay cabdisalaam iyo uu ka mid yahay xasan maxmuud cabdi labadooda waxay sheegeen wastajiduu shahiideyni min rijaalikum laba nin oo raga oo wadaadaa ayaa kutub jaamacata u gelshay waxay sheegeen kasoo dhex baxsheen labadaa nin inay dilka si bareera u geysteen sidoo kale maraga su-aal ana aan weydiiyey maxamuud macalin wuxuu leeyahay meesha ay joogo oo joogo mahad waxay ahayd meel geed huuda inta waxaa kusoo bandhignay bastisheesha dhexdiisa meesha ay istaagsanaayeen inay ahayd meel geed huuda ma iswaafaqeen isma iswaafaqeen waa iswaafaqeen waa maraga ayaga ee keensadeen geed huuda oo sheegay anagana geed huudaan soo bandhignay meesha ay ku jireen inay geed huuda ahayd marqaatiyaasha meesha ay ka arki karaan ma ahayd aa waa soo bandhignay intii ilaa shan talaabo ah nimankaa marka oo la keen wax may arkeen wax ma arkeen dhaawac may arkeen dhaawac qof dhaawac ma ah dagaalka dhacay dadka ma kala dhaqaan ma kala aqaan hadda maxaa markaati ka daba markaati waxaa loo baahan yahay qof dila laga hadlaya waa arkaya la rabaa waa maqlaya xataa markaati ma naqanaya subaxna
دي لاقى مرقات فرام عنها كيس علوس واي ما دام مرقات عشان سكاني ماشان لكين لا بكم إذا إسكرا عين إن لا بدنا ندل كي قب كأهيل ما دام أنا عديني بقول يتبان أو شيء جاي كيس كين العدي محل عديها دل كي يا جيستي تضبطاني وتضبطوا ذحين بدل لي يدري وحد لي نور ظاهر حاشي يو مهدي عراد هيري وسمي يدري أفر مرقاتيان لبنا عياكين سلي لبنا عياكين أفر مرقاتيان الله هاي محن عصنا يا من قدو مين لبنا يا ذي سنة الكويت إيه لبنا ذي كلا مهد علاد هيري ورسمه إيه نور داير حاشي إني إيه محكمة دا درجة الكويت يعني كحكم تي دلتو بشيء كحكم إيه ده أول راعي سو مرقاتياش أن كلي إيه وحيابي اللي جلست إيه عدمي كلاي مر لبنا محن كعصنا يا محكمة دا سر إيه إذا ما دخل بكسي ee dan iska fiican la badan maalin iyo ka badan ugu tala gash inay siiskiiskan si loo cadeeyo waxaan ka cusinaa mar labaad si loo helo xaqqa maskiin marxuum abdullahi maxamed ibraahim oo taariikhdu 24/4/2014 lagu dilay asagoo gur inta saaray firmi lagu dilay gur la dhisaa isaqra sanad jingad saara ayay dilay canshuurta dawladda qaataan waxay qaataan oo la joogan qoriga dawladda waxaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa bastooladii waxaa baa qasnadii ku jiray waxaa baa dawladda ay gadaway noo lagu doomay marka aad fiiriso qaabka loo dilay muxuumkaas waxa loo dilay waa tuutahan nin wata dil dhulka dawladda dhaxaysa lagu dilay ma ayadoo xuquuq loo sheeganaa intaas aan ugu sameeyay lagu doomay waxaan qosnaynaa marka labadaas nin dil toogashan ay ku xukunto ayaa maxkamaddu xusnaa mar labaad inay ku xukunto maxkamad labadooda si wada jiray u dileen afar marqaatiyan noo cadeysay kutubku loo sheegayaa marqaatiyal hadii loo helo inuu dilka ay geysteen كتاب قدام عنو شيء وش يسدو شيء دين من رجال لما ذو أوكي نذب مرقات يالك فران دلت وقشان يا مرلبات كعقته أيام محكمة العصرين من قدومي إذا سنا سد حد حسن عبد الله السمتر حسن عبد الله السمتر وأسكر عينك عقته سدوا قالوا قدوم واحد هري أيوها دعيا كاسو سكعب برتاي دولة دولة ذا وسارد برا لذا دتك وحوك شفت دتك وكل باتي حبلا يكرني قبل مساكيتا ولا هاي dagay ugu soo gudbay kaasan qori ku gal bal fiiri nuu gudoomiyay naxariis daradaas arag iyadoo naxariis daradaas la fiirinaayo waxaan ka cusanaa maxkamad xabsi daaid inay ku xukunto ciidan kan ay ka saarto labadaas inay isku gudartaa maxkamadda qorsareen ee sanayaa ee sanasha afraad shanaad lixaad toddobaad maadaama ay ka qayb qaateen dagaal fi subax hore oo safiin ah oo istig naftirkiisa qalad ah in dad masaakiin marasa waayela oo jeengada degan in lagu dul dagaalo maadaam ay qalata iyada naftirkooda inay ku xukunto qodobada aan ku soo dhigay maxkamadda maasanta qareenada oo ku dooday in kiiskan dibanayaal ay mararka yihiin ayaa maxkamadda ka codsaday inaan la tixgelin xafiiska xeerlaalinta inkastoo iyagaba aysan isku difaac ka ahayn todobada heeraysane mudane gudoomiye wakiilinteena shakhsi gooni ah oo ay xabad ugu rideen oo ay u dileen ma jirto dagaal baa meesha ka dhacay shiddaduna waxay ka bilaabatay gurigan hadhisin iyo waa dhisanayaan maxaa keenay hadduu guriga uu leeyahay cabdisalaanka hadda markaatiga loo keenayo iyo maamada hadday leeyihiin maxaa keenaya inay ciidan axmed gaashaan staff u ah oo 89 gaaraya inay meesha keenaan maxaa keenay hadday dhulka leeyihiin ilaa dhul la leeyahay ciidan looma doonto sharci bay la tigi lahayen dowladda tigi lahayeen warqadii waxay soo goosan lahaayeen dhismaha dhaqdhaqaaqa si nabad ah si dadka kale u dhistaan u dhisan lahaayeen waxay ahaayeen dhul boob bay ahaayeen askartaana dhulka xasan waa difaaciyeen sababtay u difaaciyeen iyaga og sababtay xabada u rideen oo dhismaha loo joojiyeen iyaga og laakiin inaan dhulkaas la dhisin oo aan la isku dagaalamin waa laga baqsan kari sababna waxaa u ah waan la iskula xisaabtamine oo baarista iyo xafiiska xiraalinta iyo dambi baariyaasha aan la xisaabtamine cidda sababta u ahayd si cad oo waadax ah u cadayn lahayd laakiin baarista laga gaabiyay waxaan ku soo gabagabeynayaa anoo abukaataha darafkii uga bixi doon maadaama makhaati cadaalada oo ciddii isdagaalamaysa aysan joogin maxkamadda aan la keenin oo xafiiska xiraalinta uusan keenin maadaama aan cadaynay aan keenay markhaatiyaal cadaynaya hal dhacda inay ahayd halka dhacdana ay qofkaas ku dhaawacmay oo dhacda labaad iyo risaas labaadna aysan jirinin ninka dhaawaciisa la qaaday
هذا محكمة أن أوفتين دت كماشة دحدو ذا كتير إن أهايين دت وحسكو هايستا سيدا قدم كصدنا هي أفر وغبو أما حديث كنا بيجا ما نقول دون مالي فهو شهيد ليرا كل كبا أصل أنا وأنا لنا موكل كنت أقول لي دعالكوا دعي محكمة ذا شرفت عليه كعو سنية كو إن أيش بيسو حكم كي محكمة الدرجة الكوبات أو أن وأرجنو حقيقيين كأوحكو سليجي أو كجو أنقاطي كوا شريعة السلام كبال مرسن إنيه قانون كان بال مرسن درف دجال لما يمرخاتي جس إن درف كلو الحكومنا أذ وادك تاعي إن أيش بيسو حكم كأي درجة الكوبات أي كردي محكمة دون اعترافته وقعت ما دام عدمين أكن الدجال كاس الدجال سفير إنه أها شخص جوري هو لو تارجت جريسن اسم جرينين حبضها سنة يكون عين سيدو كله حسن و وحكومنا هذا لكن وحاعات من المظلوم لجرد الرئيس تقول كيس الوسو ويرري هذا ند أسان جوب شو أهين دل بعد جيس تلاقي دجال كبا أن شوين دل لوس إذا لوس حرين واحد لي هذا أنا عدينا محكمة دهرت عن كان لوكاسي لول اللية والشخص اللية وهاي شخص إلى هان أسوي صبر لوكي محكمة دهر يالو أسوي اللية صبر لوكا الله بعض وحن وصل درنا لولك إنه عبرية وأنا لولك هو العبرية ومحكمة ده وان كرت عد كست وان كرت لوكاس لول عبرين ودولد عبرته شخص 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 لول اللية إنه وياه إن الحرية دي سعيلس تعدي باكل دعي وحسن جسم وحرية هاي وحلا سوسة أدية الوحكمة أو محكمة كل ضفتي إن محكمة أي حكم كاكتشي بس حرية دي سبناك وسوق أدس أدا لو جدي سيد ما حضر ككذا عادي محكمة دنا لاش يا درجة الكوبات حضر الوعرية وحال لي هاي dagaalka safeenka ah ee ay ka qayb galeen eedaysanaysha aan qareenka wahay Cabdi Qani iyo Nuur iyo Ahmed ma ahan dagaalka uu ku dhintay Allah u naxariistay ex engineer marxuum Abdullah Maxamed Ibrahim marka waxa waa dagaal ama israsaasayn ama habad isku ridid aan geeri sababin marka maxay leedahay oo ciqaab qodobka sheegay qodobka tirsiga koobaad wuxuu leeyahay xabsi aan ka badneen hal sano xabsi aan ka badneen hal sano ama ganaax waxta ah kala doorasho marka waa qofkii dagaalkaas ka qayb qaatay tirsiga labaad marka wuxuu sheegaa xabsiga inuu badanaayo oo ilaa 5 sano gaari karo hadii dhibaato dil ah meeshaas ay ka dhacdo ki marka dilka iraad dhibaato ka dhacday oo qof dhibaato la gaarsiiyay sheegaa tirsiga labaad ayaa nagu la xukumay ki nagu la eedeeyay tirsiga koobaad waa arintaas fasirkeeda ku celina tirsiga nagu la anaga aadna nolo jeediyay waa in mushaajarada aan ka qayb ahayn aysan dhibaato qofka gaarin qofku ma dhaawacmin qofna waxba kuma noqon ciqaabta hadii nu wala helaa hataa aan nu wala helaayo waxay ahayd inaysan ka badan hal sano mana waa laga yareey karaa qodobku u leeyahay hal sano aan ka badneen mana waa laga yareey karaa 6 bilaa laga dhigi karaa 3 bilaa laga dhigi karaa macna حسب ما يراه القاضي لكن حدود كي الله كوبا وحال يريان كبدان السند القضب كي نقول إذا إيه يور نوع عاس فخرد اللبات أو حديد دبا تقف كد جيسته قف كد دبا تد جيستين دبا تد سكار كهيدا لو لو إذا إيه لو عقابا كان دبا تد جيسن لكن كقيب هاي
دجال كاس أو دباعته كده ده عدين حبسي جيس والله بدي كره إلى عشان سنة لقي كره ورهدي إيشن دجال كان دنا عكه هن أما حبده اللي هيدو عن جوب جو جو هن هذا لغو دمن إقاب تلو هلا إيه سنة عشانه مجاري كرتا أفر سنة هاد محكمة قلب كاس ليها نقول لعبة قلب كله لغو حكمته هادو أفر سنة نجارسينا محكمة هاي دو حكم كهرة لكن هادو نوعي يرينا هنا يريش qodobku waa inuu waxa aaminsanahay inuu ciqaabta intii nooga dhimaayo maxkamada qodobkaas ku laabato sababtoo ah tirsi koobaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay duuduub aan nolo xukumeyn taas tan koobaad waaye arrinka labaad oo aan rabo inaan maxkamada u sheego dhinaca aan qaraanka u ahay waxay sameeyeen sabab maxkamad ay arki karto in ciqaabta fududeyn karo xitaa hadii ay مناوشات هراء محبت اسكريد هراء جوجين معنى ان تلسكو دي اللوغي يرو او اي اجيبان سيدم مراجيه دي بمحكمة اي كور عدية سؤال ان كوي ديني وسبب عقابتا حتى هدي اي جريتو سبب عقابتا فضودين كروا مركب انكو كفا اي دي سنين سوا فقسن قضبك لبب قول طبان اي تضبو رعفانك way soo qaateen eedaysanayaasha qodobka midka ku wada eedaysanahay haddana cuskareyna asbaabta aan hadda maxkamada la hor wadaagay ee xukunkii nagu dhacay 4/8/2024 ee sumadiisu ahayd 791/2024 in maxkamada ay dib ugu laabato qodobka nagu la eedeeyay iyo ciqaabta uu tilmaamayo ee ciqaabta nagu la xukumay farqiga u dhaxeeya mudan ugu doonayay garsoore maxkamada sharafta leh eedaysanayaasha aan qareenku u ahay calaamadaha xataa muujinaya ciqaabta hadda lagu eedeeyay inay ka culus tahay ciqaabta la saaray waxaa ka mid ah sideedaba qofka hadda marxuumka ah ee injineerka ah ee lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim horta nin walaalkood uu ahaa ama arrinta dhaawac ha noqoto ama dib ha noqoto inkastoo dadku wada walaal yihiin haddana sida xataa maragyada dhinaca kale ay sheegayaan wixii nimanka guriga ama shaqada qabanayay oo noocaas nimanka guriga ninka walaalkood uu ahaa inuu marka walaalkood goobta ku dhaawacmay goobtina ay joogeen ee la yiraahdo dumara qaaday ama caruura qaaday horta suuragal baa ayagoo raga oo hubla oo nooca goobta inay joogeen waxyaabaha diidayo macna aqliga ka weyn waxa kamid ah macna rag hubaysan oo askar ah oo goobti joogo in walaalkood cid qaada la waayo maragyada qaarna yiraahdaan dumar qaaday maragyada qaarna ay yiraahdaan caruur qaaday waxay noqonaysaa sabab muujinaya horta maqnaanshahooda sababka kale oo maqnaanshaha muujinaya waxa waa dagaal la'aanta macnaha hadii laba dhinac jiraan dhinac kamida dhinacyadina uu dhaawac gaaray oo dhibaato dhacday dagaalku dhibaato intaan hadda maanta u yahay waa ka badnaalahay ee ilaahay wax ku fududeeyaba inaan anaga dhinacaan rag aan qareenka u ahay ee goobta ka maqnaayeen sababtoo ah labada kala fikir waaye labada hadda xiran oo aan dhinacaan qareenka dhinac kale kala fikir waaye haddii ayagoo dhinac isla joogo oo dagaalka dhibaatadan hadda maanta inta ay la'eg tahay aan lagu koobi lahayn oo dhinacaan qareenku ay goobta ka maqnaa lahayn dhibaatada maanta inta hadda ay taaway ka maqnaa lahayn sababtoo ah dagaalkii oo sii socdo kuwaanoo dad u yeertay iyo kuwaanoo dad u yeertay iyo dhibaato intaan ka cuslaatay ahaa lahayd waxa ilaahay fududeeyo hadda maxkamadda maanta aan hor joognaba qofkaas walaalkeena hoo dhaawacmay ee ah ninka aan markii horeba ka tagnay oo gurigan shaqadiisa hayo aan u aaminay in kolay aan les dhibaatay karin oo la kala nabadgalayo dhibaatadii dhacday waaye waxay raggan macnaa hadda u xiran yihiin lagana hortagay inay intii hadda maanta ay tahay ka badato oo haddii ay goob joog ahaa lahaayeen ragga maanta aan qaranku ahoo Cabdiqani iyo tiimka ka dambeeya ee lagu kala magacaabo Nuur iyo ninka kale ee la yiraahdo Axmed dhibaatada maanta inta ay hadda tahay way ka badnaa lahayd falilaahi alxamdu waxaa la hor joogaa garsoor waxaan rajaynaynaa in eedaysanayaasha aan qaraanka u ahay ay ayaga naftirkooda ay kulli maxkamaddan inta xilliga ugu dambeeya fursad waa sii doontaa arrinta la xiriirto marka codsigeena iyo gabagabanteena waxaan u deynaa abukaate Maxamed Deeq.
arimaas oo idil iyadoo maxkamada tixgelinaysa maxkamada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay jebiso xukunka maxkamada darajada koowaad ee wakiilinteena ku xukuntay afar sano oo aanu aragno inuu yahay xukun cadaalad darro ah in maxkamadu ka soo saarto dacwadan xukun cadaalad ku saleysan kiiskan oo ay horo go'aan uga soo gaartay maxkamadda darajada koowaad 4 Agoosto ayaa markala go'aanka madambeysa looga fadhiyaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maxkamadeentan oo qaadatay maalmo soo gunaanadkeeda maanta ayaa si kamadambeysa loo soo xiray sida General Iban Cali Yaro gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu ku dhawaaqay kiiska oo maanta la dhageystay oo ku koobnaayeena eedaysanayaasha 7 qofood oo ciidan wada ah halkan ayuu ku gabagabeysan yahay wixii xukunka maxkamadda ayaa dib soo sheegi doonta Cabdi Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho